gudoomiyaha labaad ee xisbiga talada haya ee kulmiye axmed cabdi dheer oo dhowaan wasiir jaraad ku qabtay xarunta xisbiga kulmiye uu ku leeyahay magaalada hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay dhowaan hadal ka soo yeedhay wasiirkii hore wasaaradda madaxtooyada maxamuud xaashi cabdi waxaanu sheegay gudoomiye axmed in xisbiga kulmiye dhexdiisa laga tartamo balse aan la iska sharaxin warbaahinta iyo miidiyaha isagoo intaasi ku daray axmed cabdi dheere inuu maxamed kaahin xaq u leeyahay inuu iska sharaxo xisbiga talada haya ee kulmiye kulmiye marxalad dheer buu soo maray wuxuu leeyahay hoggaan xisbi buu leeyahay oo ka kooban 7 xubnood golo fulineed buu leeyahay oo 6-4 xubnood ka kooban musharaxnimada xisbiga waxaa gooya oo ay ka soo baxdaa hoggaanka xisbiga iyo golaha fulinta annagaa soo bandhignaa qofka aanu ka iibinayno shacabka soo hordhigayno aanu doonayno inuu xisbiga hore u qaado xisbigaa keena kama yimaado bannaanka kama yimaado qof golo deegaanoo laysu sharaxayana maaha waxa weeyaan waa xisbi himilo leh ninkii himiladiisa hore u sii qaadaya xisbiguu ka dhex yimaadaa arrinka maxamuudna de qof waliba ama maxamuud ha noqdo ama qof kale ha noqdee qofku isagu dee xor buu yahay wuxuu odhanayo laakiin gudoomiyenimada xisbiga maanta waxaa ah oo haya madaxweyne jamhuuriyadda somaliland baa gudoomiyaha xisbiga ah ismuu soo sharaxin oo miidiya iskamu sharaxin xisbiga dhexdiisa laga sharaxay siilaanyana xisbiga dhexdiisa laga sharaxay labadaa gudoomiyaha soo maray xisbiga imikana wuxuu kasoo dhex baxayaa xisbiga musharaxa noqonaya gudoomiyaha xisbiga marka ay gaadho waqtigeeda maxamed kaahin axmed waa nin mujaahida waa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha waa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga kulmiye taariikh dheer buu soo maray waddankan wax badan buu soo qabtay xaq buu u leeyahay xisbigana hoggaankiisuu ku jiraa kelmad la odhan karo waqtigiisu wuu dhammaaday ma filayo inay tahay oo ku habboon ninkii lagu odhan la'aana maaha su-aal wanaagsan damacaagu inuu indhaa kaa rido maaha sidaan horeba idinku sheegay xisbiga kulmiye hoggaankiisaay ka imanaysaa qofka loo sharaxaya hadduu aniga noqdo iyo hadduu maxamed kaahi noqdo iyo hadduu xasan kaafaadhi noqdo iyo hadduu madaxweynaha oo mar labaad ku noqonaya noqdo waa inay xisbiga ka timaadaa marka nin walba damca wuu ku jiraa laakiin waanu sugina waqtigeedaanu sugina madaxweynuhu waa gudoomiyaha xisbiga kulmiye waqtigiisina muu dhammaanin shirkii una wuu noo soo socdaa aanu ku dooranaynay gudoomiyaha xaqna wuu leeyay inuu mar labaad isu soo sharaxo teerim labaad buu leeyay dawu malayn maayo ina cidi kula tartamaysaba haddii aw isan soo taago waanu ka tashanaynaa waqtiga ay noqoto ee aanu ku heshiino ayaanu shirka qabsanaynaa markaasunbaanay soo baxaysaa ninkii damac le shirka xisbiga dhexdiisa halkan bay ka go'daa taladu kama go'do miidiyaha iyo social miidiyaha iyo facebook iyo lagama sharaxo qofna lagama sharaxo halkan bay taladu ka go'daa halkan aan fadhiyo ayay ka go'daa taladu halkaasaani ka soo baxaya hadalkan ka soo yeedhay gudoomiyaha labaad ee xisbiga talada haya ee kulmiye axmed cabdi dheere ayaa ku soo beegmaya xilli dhowaan waraysi uu bixiyey wasiirka hore wasaaradda madaxtooyada somalilan maxamuud xaashi cabdi uu ku sheegay inuu u tartamayo jagada gudoomiyaha xisbiga kulmiye ilaa waqtigana uu hayo jagadaasi gudoomiyaha madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi